ugu horeen taliya mahad madaxda maalin kasta is haysta maxay isku haystaan waxa isku haystaan ayaga og way hay tali laakiin musiibada is haysiga hadaba maxaad ka leedahay sida xaalku u xilligan maray is haysta isku haystaan ebitkiin ha soo noqonina de okay taliya waxaas dhahay iska bulnimadu waa ku raagtay guurso marka naagaan rabaa inaan arooso haa waa sida aad sheegtay naag ayaa rabaa inaan arooso soo sheeg السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذه الغالية ميل كاستو أدوكتان كسر وهذا بقى عن كل هذه يوتيوب يسدو كل بيج كي فيسبوك عبد الله داعت هدي أمريكي كوجو رئيسها يفضل إنه كسر بير نع يوتيوب كسر سبسكرايب صار سدو كل فيسبوك هدي هذا كده داونلود سو فلو غري مقال كنا هم نقدو مقال كم إذا مقال هذا كحيس جلي هذا كان كده داون دونتو صاحب هذه الغالية أمريكي كوبات هم بلي أنت برامج كي نمان تقول جرين وحيد إن كوجو هم بلي هنا يا هنا جاري بقول كن فلوورز نع فيسبوك taas oo aan uga mahadcelinayo adinka igaarsiiyay sidaas darteed waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin milyan jeer farxad aan la soo koobi karin ayaan halkan ka dareemayaa inaan maanta gaaray 100 kun oo followers insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gaari doono haddana milyan followers inaan gaari doono waxaan rajaynayaa mustaqbalka insha Allah laakiin hadda waxaan idin kaga mahadcelinayaa inaan 100 kun oo followers aad igaarsiiseen waliba wax ka yar 5 maalin aan ku gaarnay 20 kun ayaan ku helnay wax ka yar 5 maalin sidaas darteed waxay ii muujinaysaa in dadku runtii ay aad ii dhiirigeliyeen waa maasantiin barnaamijkeena ayaa maanta ku gali doona hadaba barnaamijka maanta aan halkan ku hayo muxuu yahay yaa samarti igu ah barnaamijkeena maanta waxa marti ku ah sida halkan ka aragtaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo aan weydiin doono su'aalo kala duwan oo dhinaca madadaalada ah saaxiibada waxaan idin leeyahay inta aan gudagelin taliyaha fadlan marka kowaad muuqaalkan like saar si share gray aragtidaada fariinta noogu reeb qof kale oo aad jeceshahay inaan soo qaadano dhinaca siyaasadana fadlan waa idin bari ayaa ka saara dadka maalin kasta siyaasadda ii soo quraya danaha gaarka ayaga meesha dhex marsanaya waa idin gacuu iyo codsi iska dhaafa dhinaca siyaasadda dhan naga dhaafa madadaaladana u jeednaayo dhinaca madadaalada aan raacno bal maanta wixii anigii taliyaha na kala qabsaday aan daawan weliba xiise gooniyo wataa xiisahaas fadlan marka aad qusasho adiguna like taas iyo iska saar iska saar barnaamijka waa xiise badan yahay fadlan adiguna like ta iyo subscribe iyo comment iska saar intaas aan ku sheegay aniga bal aan gudagalno ugu horeen taliya mahad madaxda maalin kasta is haysta maxay isku haystaan waxa isku haystaan ayaga og way hay tali laakiin musiibada is haysiga hadaba maxaad ka leedahay sida xaalku u xilligan maray is haysta isku haystaan ebitkiin ha soo noqonina de okay tali ilmaha digil iyo mirifle badana way dhumaan laakiin xagee loo wadaa macnaha waxaan ula jeedaa yaa xado okay tali haweenka reerihiina ah ee ilmaha cabsanaayo macnaha fulayaasha ah dhala maxaa leedahay adinka dadkan cabsada badan oo aad dhalaysaan dhaas laakiin gabadhii uu gursado sida nin aniga oo kale fulay ah maxaad kula tanin lahay ninaan intaas yeelin wax ka dhalin diid waxaaga hayso okay tali waxaas dhahay iskaabulnimadu waa ku raagtay guurso marka naagaan rabaa inaan arooso haa waa sida aad sheegtay naag ayaa rabaa inaan arooso soo sheeg naagaan rabaa inaan arooso soo sheeg okay tali laakiin ogow hadda ii diido waa banaan baxa dadan isku keenaa maya xabadan dabada ka gelinay laakiin tali waa ogtahay inaan laandheera ah yaa waa ogtahay tali laandheera banaankiisa degayna ah haddaad laandheerta annaga le kaa laandheersan aad ayaa u mahadsantiin saaxiibyaal waxaan filayaa weli inaad dhegta la sii raaciso barnaamijkeenna oo ah mid aad iyo aad u qaraxa badan runtii milyan jeer waa kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad gelisay inaad idaawato muuqaalkaana aad si qurux badan u daawato waan ogahay min bilow ilaa dhammaad muuqaalka waa daawanaysay balse hadda oo lasoo gaaray dhammaadka fadlan muuqaalka like saar youtubekayga subscribe dheh horta waxaad ogaataa inaad youtube leeyahay dadka maba ogaba war youtubekayga qaybta commentiga macnaha waxaa soo dhigi doonaa titleka meesha uu ku qoran yahay waxaa soo dhigi doonaa linka youtubekayga fadlan meeshaas taga subscribe hala soo dhaw sidoo kale waxaan kaaga imaanaa facebook igu soo qora si aan u arko dadkayga facebook inay dhinaca youtubekana igu imaadeen waa mahadsantiin sidoo kale waxaan idin la wadaagayaa maanta hambalyada 100 kun ee followers ah ee aan gaaray waxayna ii tahay farxad weyn inaan maanta gaaray 100 kun oo followers taasoo aan uga mahadcelinayo dhammaanba saaxiibada halkan igu xiran weliba waxaan si gaar ugu faraxsanahay wax ka yar 5 maalin in aan ku helay 30 kun oo followers in ka badan aad ii farxad gelisay runtii waan idin kaaga mahadcelinayaa waqtiga quruxda badan ee aad ila qaadanaysaan waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka maanta igala qayb qaadateen waa saaxiibkeenii cabdulaahi daacad oo idin leh isma dhaafno
balse hal xabba ayaa idinka codsanaya midda idinka codsanaya waxay tahay fadlan meesha siyaasad ka saara waxay dhib macnaha waxay ugu dhib badan tahay marka aad rabtid siyaasad inaad madadaalo u bedeshid dhibka ay haystaa wuxuu yahay siyaasi kasta dadka taageera maalinka aan ka soo hadlo waxay ii yihiin garab oo waa i taageeraan barnaamijka ayayna kommenti fiican ka soo bixiyaan balse marka aa dhinaca kale siyaasi kale oo aysan jeclaysan ka soo hadlo iyagii ayaa i xumeeya fadlan meesha aan ka saarno dhinacaan aan ka saarno annaga waxaa rabnaa madadaalo qof kasta ayaana iigu hambaliyay runtii in barnaamijku uu yahay fikrad cusub oo ay dadku jeclaysteen inaan wax kaga sheegno oo aan sidoo kale ka madadaalino siyaasadan markasta xumaanteeda iyo wanaageedaba leh ee dadka lagu mashquuliyo saaxiibada qaaliga barnaamijkan kiis kale intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay nabadgelyo waana idin jeclahay markasta waxaa tiin walaalahayga qaaliga farxad ayaa idin rajeeyaa isma dhaafno.